kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable. Xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macal Nuur. Qodobada wararkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah: taliska ciidamada booliska gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gacanta ku soo dhigay nin la sheegay inuu habeenkii xalaya magaalada Jowhar uu ku dilay wiil u dhalay; ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa uga tacsiyeyay dowladda Turkiga iyo shacabkooda khasaarihii ka dhashay dhulgariirka ku dhuftay dalkaasi; wasiirka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta hortagay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya; Najma waa gabar hal abuurada oo dhanka farshaxanka ku xeeleer balse waxaa haysta caqabado fara badan oo ay ku soo bandhigi lahayd hal abuurkeeda. Warbixin aan ku eegayno arrintaasi ayaad warka ku daawan doontaan. Akhbaaraadka caalamkana, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn: waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dhulbiir xooggan oo habeenkii xalaya ku dhuftay bariga dalka Turkiga. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoowa wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore horyaal online. Hadda hantideenii halkeedii la helayo horyaal baa arligeena timid oo hormoodkii xawaaladaha hanuun baan u qabnay iyo hilow joogto ahe hadal haynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa hohey iyo ciil ha igelin iyadaa hawlkar oo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh. Hantidaad ku dirtaa habsan iyo haba uma leh hawsheedana waa online. Horyaal baa la yiraa, horyaal online. Hindiseheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo ka qaado, ku aamin abidka. Kalsooni weeyaan loo bogo horyaal online. Hadafkeennu waa degdegsiimo, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, horyaal online. Haddaba wixii faahfaahnintaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashadda aan kaga muuqda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa uga tacsiyeyay shacabka iyo dowladda Turkiga khasaarihii ka dhashay dhulgariirkii ku dhuftay dalkaasi Turkiga. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dowladda iyo shacabka Turkiga waxaa loogu tacsiyeyay dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkii ku dhuftay gobolkii la yiraahdo Elazig. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dowladda aan walaalahanahay ee Turkiga uga tacsiyeyay dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkii ka dhacay gobolkii la yiraahdo Elazig ee bariga Turkiga. Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay inuu khadka telefoonka kula xiriiray madaxweyne ku-xigeenka Turkiga oo u muujiyey sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga xun yihiin dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkaasi. Ra'iisul wasaaraha ayaa u rajeeyay dadka waxyeelada ka soo gaartay dhulgariirka in si dhaqso leh ay u bogsoodaan, ayaa lagu yiri warar ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta hortagay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan faahfaahinaya. Kulankii guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xaruntooda golaha aqalka sare ee Muqdisho ayaa la horkeenay sharciga duulista rayidka, waxaana golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya hor yimid wasiirka wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar. Wasiirka ayaa golaha koor akhriyay sharcigan, waxa uuna u gudbiyaa akhrinta labaad oo la filayo in golaha aqalka sare ay ka doodaan sharcigani. Maanta halkan waxaan u taaganahay in aan sharciga civil aviationka hay-adda duulista rayidka inaan maanta akhriskiisi koowaad halkan kasoo gudbino. Xildhibaanada sharafta leh, sida aad la socotiin, sharcigani waa dastuurkii lagu dhaqi lahaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Sharcigani waxaan bilownay 2017-kii ka shaqeyntiisa, iyadoo hore ay u wadeen wasiiro hore ay hore u soo wadeen. 2017-kii waad soo dhammaystirnay, ilaa hadda waxaan ka shaqeynaynaa ansixintiisi, wax ka bedelistiisi, email marintiisi. Alxamdulilah, waxay inoo soo dhammaatay qeybtiisii koowaad golaha shacabka oo soo ansixiyey.
maanta idinka idin hor yaala. Sharcigan marxalada kala duwan ayuu soo maray, ahmiyadiisana runtii lama soo koobi karo. Sida aad la socotiin, sharcigan waxaan nidhi waa dastuurkii lagu dhaqi lahaa maamulka hawada. Sida uusan waddan u jiri karin dastuur la'aan, ayaana sharcigan la'aantiis hay-adda duulista rayidka aynan u jiri karin. Waxaa xusid mudan sanadkii 2018 bishii juun 18-keedii waxaa si official ah uga soo wareegay magaalada Nairobi maamulkii hawada. Wuxuu ku soo wareegay magaalada Muqdisho bishii juun. Hadda inaga dhammaatay shir aan ku yeelanay Addis Ababa, iyadana waxaan ku heshiinay in bisha August 1-deeda shaqaalihii u shaqeyn jiray hay-adda ICAO contractor kula jiray inay noqdaan shaqaale u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed. Dhammaantood way nagu soo wareegeen. Isla bishaasi August bilowgeedii waxaa nagu soo wareegay dakhligii laga qaadi jiray diyaaradaha dulmara hawada Soomaaliya ee ay hay-ada kala qaban jireen oo maamuli jireen ayaa waxaa si official ah ugu soo wareegtay. Dakhligaasi waxaa lagu soo wareejiyey dowladda Soomaaliya oo maanta waxay kusoo dhacdaa khasnada dowladda ayay kusoo dhacdaa. Marka kuwaasi waa guulihii isdaba joog ahaa ee aan kasoo gaarnay dhinaca duulista rayidka. Maanta sharcigan idin hor yaallo ahmiyadda uu leeyahay lama soo koobi karo. Haddii aad la socotiin, ma samayn karno maanta in aan diyaaradaha siino registration, waxa loo yiraahdo AOC, ma siin karno sababtoo ah shuruucdii lagu siin lahaa inoo ma dhammaystiro. Shuruucdaasi gacanta ayaa lagu hayaa, waa la qoraya, waxaana rajaynaynaa insha allah sanadkan qeybihiisa ugu horeysa inuu inoo dhammaado, un awood u yeelana in diyaaradaha Soomaaliya ay register gareyso ay ku dhignaan doonto 6 Oscarkii Soomaaliya lagu yaqiinay inay ku dhignaan doonto. Haddii aan bilaabayno insha allah tacaala, plankana noogu jirto, shirkadii Somali Airlines waxay ku duuli doontaa registrationka Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho. Nijma Axmed Xaashi waa gabar Soomaaliyeed oo leh hal abuur farshaxanimo, balse waxaa haysta caqabado fara badan oo ay ku soo bandhigi lahayd hal abuurkeeda. Sheekada la xiriirta Najmo waxaa warbixin inooga diyaarisay wariyahayga kafeeya Daahi Ibraahim. Waayo waxani waa hal abuur. Hal abuurkan qofka isagu ka yimaada ee dibadda kama yimaado, waxbaa dareen kugu dhalinaya, waxbaa ku kicinaya, waxaasad ka samaynaysaa oo aad reaction ka bixinaysaa. Najmo Axmed Xaashi waa gabar leh hal abuur farshaxanimo, waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho. Najmo ayaa noo sheegtay in hawshan farshaxanimo ay jecleyd ilaa yaraanteedii, isla markaana xilliga waxbarashada ku jirtay ay sawiro kala duwan ku sawiri jirtay bugaagta iskuulkeeda iyo gidaarada gurigeeda ku yaalay. Runtii artiska wuxuu ahaa qayb weyn oo nolosheeda ka mid ah ilaa yaraantii, ilaa iminka waan waday. Waxaan xasuustaa anoo malaha 10 jir wax ka yar, ilaa 7 jir meelahaasa. Waa markaa malcaamada u baxo oo guri kusoo noqdo, baa waxaan samayn jiray gidaarada qolkan seexdo fresh noocan oo kale ay yeeli jiray, baan gidaarkiis ku sawiri jiray. Ama ciidda markaan dibadda u baxo, bugaagta iskuulka, caruurta malcaamada ee la dhigta madrasada laftooda waa u sawiri jiray. Inkastoo macalimiinta igu dili jireen, odhan jireen caruurtaa naga bareen, waxaan dambi weeyaan. Adowla forever way la socdaa, ama iskuul aan dhigto, ama malcaamadaan dhigto, ama jaamacad aan dhigto, artka waa qeybaan, yacni waxaan ku wanaagsanahay oon jeclaa maroob inaan waqti badan geliyo. Najmo Axmed oo ah gabar hami fog ka leh hawshan farshaxanimada ayaa sheegtay inaysan dhiirigelin badan ka helin bulshada ay la nooshahay, balse taa beddelkeeda ay kala kulantay niyad jab xoogan. Marka ugu horeysa horta kuma dhiirigelinaya, waxa ka odhanaya waxa waa dembi, faraha ka qaad, waxa kaasoo gala wax fiican maaha. Marka horta number one, horta waabay ku niyad jabinayaan intooda badan. Ta labaadna dadkii aad u shaqaysay shaqadaadii wax u qalma kuma siinayaan, oo tac badan baa kaa galay, energy badan baa kaa galay, indhaha kugu daalay. Shaqada waa shaqo maskax xoog looga shaqaysiinayo, waa ku fiicanahay, laakiin time badan baa runtii dadka dartood u geliyaa si aan wax ayaga jecel yihiin u soo saaro.
فرشحان استنيش ما انت آن لچوغني وحي نوصو بندقتاي ميد كميد اه سوردي درين كالاهاي جعان تيدا كو سورتاي وحي ناش راحيسا سوابتا اي كو سوحولتاي سوركن انو رومتي سوركن مركان سوري اي درين با كو سوري وارت سوركن انا باقاضي ان سور قاضاه او مغاد مقتشا دقن سور كان مركو قادر انتي سور سامين بدن سميه بوها كل يوم انسو قادن سامين تو سميه لكي انو معنى قاربي سميه وحي سميه معناها اح لابدا ان موضو حكتو جميان رجادة دادك مقتشا كجرتا اناني وليوت ان هوسو لعين حتا عادي لا داوعي حتا عادي جوركو دقائم مقاني هاي داد بدن كردنتين داد بدن لباتو ينكا قرع دي حدنا انتا نوال مروال بوحي تعليين ان اسكرب قبطان اسعاويان marka background kaano waxaan uga dhigay urubo oo muujinaysa magaalada Muqdisho marka waxaan ka waday macnaha guud dadka reer Muqdisho isma dhiibaan oo noloshoodu way sii wataan waxaan jecelin inay horumar sameeyaan dhibaatooyinka cadawgana ee la dagaalamaan inkastoo Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha sida weyn aan looga qiimeyn hibada farshaxanimada haddana Najmo waxay leedahay hami fog kaasoo ah inay mustaqbalka ka qayb gasho bandhigyada halabuurada farshaxanka ee caalamka Nuruntii waan ku fikirayaa inaan meelo kale ka sii waayeen gaado oo bandhigyo waaweyn caalamka ku qabto oo promote gareeyo ama horumariyo art farshaxanka Soomaalida oo dhaqankooda aan ku soo gudbiyo oo barnaamijyo dibadda aan u baxo si aan caalamka kale aan u baro dhaqankeena iyo artistkeena iyo farshaxankeena quruxdu leeyahay marka waan ku sii haminayaan meelba meesh ka sareysa ka gaado ugu dambeyn Najmo oo hadda ku nool qolkan yar aad u jeedaan ayaa ka dalbatay bulshada Soomaaliyeed iyo dawladdeeda inay ka saacidaan sidee u heli lahayd goob u gaar ah oo ay ku soo bandhigto sawiradeeda si ay ugu maareeyso nolosheeda isla markaana ay wax ugu barto dadka kale ee jecel inay bartaan hawsha farshaxanimada anuu waxaan jecelahay inaan runtii waxaan ka faa'iideysto dad badan oo faa'iideey marka waxaan oran lahaa dadyooga artiska iyo fanka qiimaha agtooda ka leeyahay oo jecel dowladda Soomaaliya ama ta Soomaaliland ha noqoto waxaan jecelahay inay bal waxay igu caawin karaan oo ku saabsan inay xafiis ii sameeyaan ama meel ay waxay ku soo bandhigto inay iga caawiyaan runtii laakiin anuu ma jecli inaan caawinaad fara badan aan dadka aan sii weydiiyo waxaan doonayaa keliya inaan helo space aan waxay ku soo bandhigan karo kadibna aan dadka kale ugu faa'iideyn karo كفي داهر سومالي كيبل مقدشو guriya casri ah oo laga dhisay dalka Soomaaliya ayaa naqshadooda waxaa lagu soo bandhigay magaalooyinka London iyo Birmingham waxaana mashruucani guriyahaasi lagu dhisay maalgeliyay shirkadda Amel warkan waxa magaalada London naga soo diray wariyahayna halkaas inooga soo warama waxa magaalooyinka Birmingham iyo London lagu soo bandhigay guriyo hab casri ah loo dhisi doono oo dhisayso bangiga Amal Bank dabcan kulli waxa filayaa inaad dhamaantiin ba labada socotaan barnaamijkan xafadan cusub ee New Garoowe waa mashruuc aad iyo aad u wanaagsan ah in wadankeenni la maal galiyo sidoo kale dadkeena qurba joogta ee qurbaha jooga inay helaan guryo sida qurbaha oo kala ah u qurux badan oo wax kasta ay qurbaha ka heli jireen xagaas ka helaan taasna runtii waa mid aad iyo aad lagu mahadceliyo aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa shirkadda Amal Bank oo runtii maalgelin ku sameeyneysa mashruuc aad u jeedo oo laga yaabo inuu ku kaco 100 milyan engineer Saciid Cali Shire ayaa insha Allah inoo faafay mashruucaas New Garoowe xaafada la yiraahdo xaafadu waxay magaalada u jirtaa yaani magaalada bartakeeda marka aad joogtid waxay ku jirtaa 3 km laakiin meesha guriyuhu darafkay marayaan waxay u jirtaa wax ka yar 2 km kilometer iyo 800 1.8 km bay u jirtaa waa dhulkaas intaas baa haddii la ku fadhiya 300 hurdo 400 hurdo iyo 500 hurdo mashruuca labaad waa mashruucaas dhulka xirsiinay gaalkacyo mashruuca saddexaadna waa mashruucaas magaalada Kismaayo waxaan rabnaa in dadku ay hanti yeeshaan dhulkii maal gashadaan yaani waxaanu ka soo qaadnay hadda guriga 2020ka qofku hadii uu bixiyo 100% soo dano 17,000 average ka bishi waxa ku soo aadaysa lacagta inta guriyaha lagu kireystaa degrow wuxuu la mid noqonayaa qof guri kira deg iska bixinayo kale yaani waxaanu maleynayaa 600 wax ka yar bay noqonaysaa bishi ha wax ka yar bay bishi ku noqonaysaa waa inta guriyaha lagu kireysto shan sano ka badan gurigiisi isagaa leh
أهميتنا أوغادا أنا وماها وحاندس كذا إنه قريب ماها وحاندس إنه ودقان وانفيرمنت الحفلة دن وحفلة أي نوصم بدقان أمل بنك وحان أي حفلة دن إثاي ميت بروجكت كمي ذا بروجكت هذا أمل بنك سمينا يان بروجكت كان مركب واحد اللي هذا ريال استيت أو أي قرية يو أن تولو لقى سمينا يو قروة تاس نوحوي وفيس وان فيسيس كلاس وصعودة قريقة وقير ولباطن لباطن كا قيمة يسو لحظن كنو دالر 60,000 دالر قيمة يسو قف كوحو هايستا لبا أوبشن إنو كاشكو قطو إيو إنو سكبحيو قيب كميدا إنتا كلنا بنقو مال قليو قف كي كاش هايستا ديسكونتي با لو سمين دو انا 5% 57000 بيكون نقونيسا قفكي كلا و خايستا لبا اوبشن انو اما 100 كيبا كونتن هورماريو اما 100 كيبا صدن هورماريو هادو 100 كيبا كونتن هورماريو انت كديمن بنغيغا او مال غلينيا هادو 100 كيبا صدن هورماريانا انت كديمن بنغيغا او مال غلينيا غوريغا ماركو دمادو او فرح لو سو وريجيو ايي كوغو بلاميسا لاقتا كلا اناد بيسيت و خونو قفكو كوبخينيا 5 سنه 6 بلود aya lo qaybinaya lacagti oo isleeg ayuu ku bixinaya guriga labaad oo ah 23 dhulka ku fadhiyay yahay oo ah 4 qolo hordo iyo fadhigi iyo jikadi iyo musqul guriga oo dhan waxay ka sameey yihiin waxay banaanka ku leeyihiin qolo hordo iyo musqusheeda oo loogu talagalay service meel gawaarida la dhigto oo har ah ayay leeyihiin beero qurux badan asagoo waxa noqon doona 80,000 oo dollar ayuu noqon doona guriga labaad guriga saddexaad oo ku fadhiyay 24 oo dabaq ah oo shan qol oo hordo iyo laba fadhi iyo shan musqulood iyo musqul walba oo gudaha kuliya musqushiisi iyo beerta weyn isaguna waa 120,000 qofku markaa wuxuu haystaa saddexda option oo ah inuu cash ku gato gurigiisi inuu dhaho 100% konton baan gadanayaa 100% baan la baxayaa 100% konton kale bangigu hayaa maal galiyo ama inuu dhaho 100% soddon baan la baxayaa 100% kale bangigu hayaa maal galiyo shaqada aanu hadda hayno financial institutions ku hayaan waa shaqadii dawladda oo sektorro eba waxa loo sameeyaa discount si loo dhiri galiyo oo xarumo caafimaad u sameeysmaan iskoolo u sameeysmaan biyaha kamida energyga kamida yani waxyaabaha aasaaska u ah bulshada oo dhan si kastaba ha ahaatee dadkii ka soo qayb galay xafladdaas lagu soo bandhigay guriyaha casriga ah ayaa aad ugu riyaaqay qaabka loo naqshadeeyay guriyahaas oo ah guriyo la jaanqaadaya dunidan casriga ah taliska ciidamada booliska ee gobolka Shabeelada dhexe ayaa lagu soo warramay inay gacanta ku soo dhigeen nin la sheegay in habeenkii xalay ahaa magaalada Jowhar uu ku gowracay wiil u dhalay wariyahayga Liiban Lucky ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar dhacdadan xanuunka badan ayaa timid kadib markii aabe lagu magacaabo Cismaan Ibrahim oo wiilkiisa orodka ahaa oo la oran jiray Ibrahim Cismaan Ibrahim uu ku gowracay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Shabeelle laanta faanoole oo ka tirsan xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar sababtoo ah aabaha uu u dilay wiilkiisa ayaa eed markii uu wiilka doonayay inuu booqdo hooyadiisa oo aabaha ay kala tageen isla markaana uu ka carooday isagoona markii dambe mindi ku gowracay wiilka oo isla goobta ku geeriyooday taliska booliska degmada Jowhar ayaa gacanta ku soo dhigay aabaha wiilkiisa gowracay kadib markii uu falka dilka geystay oo na goobta isaga baxsaday waxa faahfaahin ka bixiyay taliyaha ciidanka booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeer Rasuulullah baad saxafada aad u mahsantiin maanta shirkeena jareed wuxuu ku saabsan yahay dhacda halka dhacda degmada Jowhar oo yani aabo ku dilay wiilkiisi waa dhacdo nagu naadir ah yani martay ah ma qaan ka madhicin magaaladan wali marka insha Allah xalay markii dibku dhacay adiga abaare shanta ilaa fiidnimadi magribkii ayay dhacday anagu hadana booliska ciidamada booliska markaa waa tagnay waa raadinay yani martay meedkii waa soo aragnay ninkina waa ku raad joogno waan daba galnay waa arriyay markii uu dibka geystay wiilka wuxuu ku dhuftay adiga ilaa shan midood amal uu ku dhuftay wiilku markaba nafta ka baxday annaga markii hadaan aragnay ninka waa raadinay waa weynay waa baxsayay xalay ilaa xalaw toba daba joognay waxaan ka soo qabnay tuulada Halgan saakay 10 saac 12 saac 10 xilligi 12 saac salaada lagu jiray soo qabnay waana ku guuleysan Ilaahay ama hadda iskale hadana wuxuu joogaa saldhiga ayuu ku xiran yahay ninkaas yani maartay waxaan la wadaagi doonaa markay noo soo dhamaato baarisisu baahda saxafada iyo maxkamada ay qusaysaa ayan la wadaagi doonaa dowlad ila insha Allah Liban Abdulle Mohamed Liban Lakiman Somali Cable TV Jowhar wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in dhulgariir xoogan uu ku dhuftey
bariga dalkaasi kaasi oo geystay qasaare kala duwan dhulgariirkan oo cabirkiisu u dhan yahay 6.8 ayaa lagu soo warramayaa inuu ruxay bariga dalka Turkiga halkaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan 22 qofood isla markaasna ay ku dhaawacmeen 1000 qofood oo kale saraakiisha waddanka Turkiga oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sidoo kale rumaysan yahay in 3 qof oo kale ay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay dhulgariirka ayaa laga dareemay dalalka fog Turkiga wasiirka caafimaadka dalka Turkiga Luzi Akar ayaa warbaahinta u sheegay in kooxaha gudmaka degdega ee gobolada kale loo diray halka uu dhulgariirku ka dhacay boqolal qofood ayaa lagu soo warramayaa inay iminka yihiin guryo la'aan iyadoona guryahooda ay ku burbureen dhulgariirkaasi muuqaallo iyo sawiro laga baahiyay warbaahinta ayaa muujinaya kooxaha gudmadka oo dad dhaawac ka soo hoosaaraya dhismayaasha burburay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in la qaaday tallaabo kasta oo muhiima si loo xaqiijiyo qasaaraha dhimasho ee uu dhulgariirkan geysan karo siyaasiga Xasan Xigraale ayaa baaq nabadeed u diray ciidamo beeleedyo lagu soo warramayo inay iska horfadhiyaan deegaanka la yiraahdo Shidan oo ka tirsan waqooyiga magaalada Ceergaabo wariyaha Cabdullaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan magaalada Ceergaabo ka soo diray siyaasi Xasan Cabdi Carhaale Xasan Xigraale oo wariis gaar ah telefishinka Somali Cable ku siiyay magaalada Ceergaabo ayaa ugu horeyn wuxuu baaq nabadeed yeenay wada hadlaan u diray ciidan beeloodyo muddooyinkii ugu dambeeyay ee isku horfadhiyay deegaanka Shidan ee buulaleeyda gobanka Waqooyiga Ceergaabo waxana siyaasi Xasan Jigraale isagoo arintaas ka hadlay hadalkiisa ku bilaabay sidan horta marka ka warramo horaan uga hadlo waxaan war wada hadal wax dhaama la waah af ilaahi leeyahay oo aan cid kula wadaa budleed kula wadaa Soomaali lay kula wadaa aan ku wada hadalno mar horaanu nidi waana lagu maqnaa iminkana waxaan ogahay wadaadda isxil qaamay oo yidhi annaga wax ka qabanayna oo masaajidada aan ku arkay kuwaasa awr iyo dabeer u raranayo u tegaya iyagaanu ku taageersanahay anigu waxaan odhan lahaa war warsageli iyo Ismaaciil wada hadla war hadla wada hadlo wada hadal bahishi war wada hadal labada beelooda ku dhamaysteen waxooda hadal hal wada hadlo war hal wada hadlo inta yaan wax leh war yaab dahab ka yaraa isku haysan toddobaad isirka dadba hanqalka u soo wada taageeyo idinkaba qaadaya labadiinaba maxaa helaysa gurigiin beeyi wada hadla baanu idin leena siyaasi Xasan Jigraale oo ka jawaabaya hadal habeenimada xalayta warbaahinta qaarkeed uu ka yidhi Jamaal Jaamac Maxamed oo ah mas'uul ka tirsan xisbiga wadanina wuxuu yidhi Jamaal baa xalay wuxuu i xusuusiyey waan meesaba ku jirino warqad baa bara saabka iyo maayarka iyo qoreeno waxaad moodaa warqaddu annagu waanu aragno de waxaanu u qaadanay in Laasqoro iyo Ceergaabo laba magaalo iskaare ay noqdeen balood la bixinayaa baanu u qaadan wax qiimo ama siin wax dabka sii horreeyay baanu taa ka dhignay laakiin waxaanu uga gudubnay war hal la wada hadlo af ilaahay leeyahay lagu wada hadlo cidiyay naga dhex faa'iideysan haddaan ku noqdo inta ficiltan ka hadda Jamaal Jaamac Maxamed uu yiriina dee dhulku feer buuleeyaayo tog walba halku badda ka galaaba lagaga xisaabtama yaale halku badda ka galo baa la yidhaahdaa ilaa berbera ilaa la wiicado ilaa qow tog buur buu ka soo jeexma buurta halku badda ka galaaba xukunta dee xageeba dee togag wiilaa waa tirsan yihiin Jamaal dabkaa ku sii dhajid dabe bal waad yeeshaa isku xisbina waynu nahay raallina iga ahow saaxiib waxay ahayd labadeennuna marbaynuba ka wada hadallo waxaynu nidhi war dahabbaa meesha dadka geeyo dahabkiina laga waaye inakeena dadkeenaysi siinna baynu isku ogeyn labadeennu mooyi meeladka ku di dee malaa xukuumaddaaba dee ku soo daartay baan u malaynaya xalay anigu ma fahmin hadalka guud ahaan daawadayaal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee TV ga Somali Cable oo xilligan si toos ah idinkaga imaanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho anigu Cabdi Ibtaax Macaluur ayaa idin warramayay warka lacana daawadayaal intaan kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.